togga weyn ee gabeyle waxa ay ku taalaa wadada isku xirta Korondhinle iyo Butey ee dhacda waqooyiga ismaamulka Wajeer waa wada muhiim u ah shacabka waqooyiga Wajeer oo maalinle loo adeegsado hadda way halaysan tahay xilliga roobka wadadani lama mari karo maadaama buundada halkaasii ku dhisan ay tahay mid gogoday oo halisteedu wadato tan iyo waqtigii dalkani Kenya uu xurriyada qaatay ayayna wadadan sida u halaysan tahay xillibaanka waqooyiga ismaamulka Wajeer ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in lagtani ama togani weynee biyaha sido uu sidani noqdo xilliban Ibrahim Cabdi Seney ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in malaayiin shilin wadadani ay gashay taasoo xilligani noqotay mid aanan wax miro dhalah lahayn meesha aan taagannahay waa lagta Gambeelo lagtaan aad arkaysaan in badan baas qarash ku baxay mal allahay markaa qarash la geliyeyne asroobda daadka ayaa qaada wax allahay wixii qarash oo la geliyo la suubiyo culvert meesha meel culvert u baahan ma aha waa meel u baahan bridge bridge qiimo leh 300-400 million meelaha qiyaasa wax u baahan waay markaas roobka daa waad arki haysaa waxaana saaran buurihii Ethiopia in yar oo roob markaas daa uma malaysi kartid biyaha maraya halka xoolo badan bay qaadeen dad bay qaadeen asal waxaas ahaa jiray jidka mid hoos imaada countiga dowlad goboleedka Wajeer waa laga bedelay hadda waa Kenha national government dowladda sare ayaa soo imaada waa dad waa jid dhibay bulshada halka degan mal allah markuu roob daa haweenka isbitaal lama geysan karo markay u malaayeen caruurta iskuul ma aadi karaan lama ganacsi karo bugto iyo nooc allahayn wixii shaqo ah bulsho muddo 3 bilood way istaagaysaa waxaan leenahay ayaa ah dowladda inay jidkan ay shaqo ka qabato inay shaqo ka qabato shaqo qiimo leh jidkan la maro waxaa ka sii daran khasaarada biyaha halka maraya waa biyo dahab ah nolosha hadda kadib waa sii xumaahaysaa nolosha waa biyo biyaha in la keediyo beeraha lagu fasho waa wax la doonayaa Kenya nasiib xumo ilaa ay hadda raashinka waxay kasoo dalbataa dibadda biyahan ayaan haasanaa raasimaalkan ayaan leenahay dhulkan aad arkayso waa dhul qiimo badan wax kasta ayaa ka bixi kara badar nooc kasta waxaan suubilaanahay inay biyahan aan keedsano jidkani la maro aanna beera aan abuurno oon raashinkii wadankaas u baahnaay ee la tacbado waxaas waa nasiib xumo rajada aan leenahay ayaa ah dowladda Kenya kuwaas ah hawshan inay wax ka qabato ay isbeddel keento jidkan ay hagaajiso biyahan la keediyo waa ogsoonahay Butey shaqo baa u soo socota tanna lagtaan waxay martaa ayaa Buuno waa mid aan saaki idan tusi oo idana dhibta magaalada Buuno waa uun lagtaan wareegato waxay sii martaa ceelaas ceelaas idina fatahaad iyo waxaas bay ku soo bisay way dhibtaa waxay martaa Griftu la helay agaheed ayay martaa waa lag ilaa iyo badweynta India bay ku shubto marka wax lag la dhigi karo ma aha waa uun webi xilli kasta ayaa biyo ay maraynin laakiin waa webi waqtiga asroobka jiro waa webi la too webiga taano waxa aan wadno waa codsi codsine si kasta loo sheegi wax qabad aan rabnaay sidaan wax u tuugayna waan daalinay howlqabad ayaan u baahanahay Kenya Kwanza ayaa nooga dambeysa toogtan tan hadday waxba qaba wayse waa la aamusa madama xildhibaanka tahay wasiirka beeraha iyo baaqada dirisa wasiirka beeraha hore aan u sheegay inuu halka imaada as ogaada fursadaan keedinta biyaha dhulkan qiimihiisa sidii raashin lagu tacabalaha Kenya raashin inay ay xilliyahan ay dibadda ka soo geliso waa nasiib xumo anaka abuuri karno roobku midka ugu yar wuxuu keenay meeshan daad aad u maleysa karin biyaha in la keedi wasiirka beeraha Linturi as imaado indhihiisa asku arko asoolqabad aska soo bii waa waxaan doonayn dibadda indhaha loo taagaaya
oo loo socdo in laga soo laabto oo Kenya dhaxdeed ay raasi maal qaymo badan meel kasta ay jiraan war wadanka ayaas nacaf nooc kasta jiraa biyahan waa qaymo dahab dhulkaan aad aragto waa dahab waxaan kulli waxay rabtaa maamul iyo dhaqaale iyo fikrad iyo juhdi dheeri ah ee wasiirka ina salka imaada ayaan doonayaa wasiirka murkumeen asagane holba u taala waad arkaysa kalfad meel bridge u baahan kalfad lagu ma gudbo sanad kasta 100 milyan 70 milyan baa la galiya waa la dhaqaa waxaan u baahanahay bridge qiimo leh lagu gudbo biyahan waa biyo xoog badan awood leh marka waa dawladda hadalka inay yareyso howlqabadka ay bilaawdo waa waxaan ka codsahay.